Elbi Mobile. Moogtahay adduunyada maalintii timaadaba ganacsiga muhiimka mid uun baa mudnaanta leh markay mobile gaadhana sanadiina soo maray midba kiila sidan jiray laga maaran maanto sanca muuqla baa timi mobile weeye cajiibiya muunadii u dambaysay lb smartphone mobile facebook aad ku mushaaxdo skype kood la mabsuuda youtube aad ku macaashto messenger aad la wadaagtiyo whatsapp aad muddo hayso snapchatkiyo muuqa maantaba ku rayso lb mobile ila arag netcod weydiiyo maantaba culayskii laga raysay maandhow lb mobile loo bogay maantaba hargeysu mahadhada dhex yaalla lb smartphone mobile moogtahay mase la socotaa in sanadkan cusub ee 2017ka uu mobilka cusub ee lb smartphone mobile kaalinta hore kaga jiro tiknolojiyadda ugu casrisan dunida lb mobile waxa uu leeyahay applicationna casriya internet fudud kaamarad muuqaal wacan waa mobile originala waxaana shirkadda sahal sanadka ku keentay dalka maanta waxaad ka heli kartaa hargeysa haddii uu ku dhibay mobilka laydiyo internetka daciifa culays iyo dabko ku ciilaba isticmaal mobilka raasamaalka lb mobile lb mobile waxa uu kaga duwan yahay mobilada kale waa mobil leh afar simikaad waxaad ku isticmaali kartaa afar simikaad ama afar nambar oo kala duwan sahal waxaad ka heli kartaa dhammaan baqalabka accessoriska iyo spare partiska mobilka lb iyo mobilada kaleba sidoo wixii faahfaahina intaa dheeraadana kala xidhiid telefoonada shaashadda hortaada ka muuqda